guri qolla seexda leh oo qolla fadhiista leh oo kijo gaara leh oo musqul gaara leh oo waxaale ma lahayn, bale guryo musqulaba ma lahayn, kijo gaarina ma jirin. Qol quluun buu ahaa wuxuuba, oo qofku mararka qaarkood aan hurdada iyo salaadda wada xamilin. Caaisha ayaa waxay lahayd, kuntu anaamu fi qiblati nabiyi sal allahu alayh waalih wasalam wahuwa qaaimu yusalli min alleyl faida araada an yasjuda ghamazani faghabatu rijlay faida qaam basatuha. Xadiidka saxeixeynka ku yaalla waxay leedahay caaisha, waxaan seexan jiray qiblada nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu salaadda u taagan yahay, dabeetana markuu rabo inuu sujuudo buu iqanjiirin jiray, dabeetana cagahan laaban jiray may leedo meeshuu ku sujuudi jiray. Marka uu dib isu taagaabaan cagaa la kala bixi jiray. Maxaad qiyaastaa quri guri qofkii tukanayiyo qofkii jiifay? Ansaaniba ugu wada filayn mararka qaarkood. Waxaad qiyaastaa guri aan asaas lahayn, laa kuraasi walaa fadhi carbeed walaa wax lagu goglaanay dhex oolin, bal eh inta martiyii nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi caliy ibnu xaatim aطay, qabiilka tay la yidhaahdo, ninkii waayeelka u ahaa oo jaahiliyadii kristiyaanati qaatay oo macatab weyn oo dahaba xidhan ayaa safar ku yimi, waa wafdi nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam guriga ku soo booqday. Ninka soo booqanaya dahab buu xidhan yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisiibuu rabaa inuu ku soo dhaweeyo, wuxuu u dhiga buu guriga ka dhex waayey. Hal barkin oo yaroo liifaa laga dhex helay, dabeetana barkintii liifka ahayd buu u dhigay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam buu ku fadhiistay marka. Qiyaasi nebi maxamed oo gurigiisii martiyii u joogto oo martida wuxuu u dhigaya ay tahay hal barkina oo ay ku fadhiistaan, isaguna dhulka fadhiisanaya calayhi salaatu wasalaam. Waa guri aan sidan u weynaynaynu waxu balbalaarsanay. Waa guri aan mararka qaarkood laba bilood oo cirala ka dhashay, yacni saddex dayax waa laba bilood lixdaneeye habeen aan dabba laga shidin, kijadiisaba la gelin. Caaisha ridwaan ullaahi calayha ayaa waxay leedahay, gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam marmar baanan laba bilood dabba shidi jiray. Waxaad qiyaastaa guri aan laba bilood kijadiisaba la gelayn? Oo maxaa cuni jirtee baa la yidhi, alaswadaan bay jirin, timirta iyo biyo madow baan iska cabi jiray, xoogaa timir iyo biyo madow ayaa layska liqi jiray. Marka aan ka warramayo dadka kan, saxaabada tan ama baahidan taallay, may ahayn sida dadka maskaxdooda ku soo degdegayso. Faqro masaakiin oo baahday oo meel iska fadhfadhiyo gaaja laysay may ahayn. Waxay ahaayeen dadka noocaasi dad saadatu lcaalam oo dunida ka taliya, haddana dadkaa baahidu caynkana u haysaa. Haddana waxay ahayn waxqabadkooda iyo dadnimadooda dad taliyo dunida maamula oo saada ah oo caalamkan iyaga ilaahay subxaanahu watacaala u gacanta u geliyay. صحاب النبي قال فرد عليه الصلاة والسلام أي ما لم حكوا إلى أبشروا فإنه سيأتي عليكم زمان يقضي أحد سكب شاريس دبوي وقت باي ديني من دونا متكين قصع من الثريد إنت الصبح حي عنه هنو في تكين مركلة وثريد عنه دونا ثريد كما تغاني وأكي مسا ما خبز وحوقا هني بيان مرق اللي وأن سقار ينكي مسا oo la isku googay carabta wuxuu ka mid ahaa raashimada ugu fiican markaa la cuno ayuu ahaa. Saxaabadii nebigu wuxuu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku iman doona waqti subaxiina kibis yariyo inu suqaara isku cuni doontaan, habeenkiina in kibis yari suqaara isku cuni doontaan. Yacni waa barwaaqaysantiin haddaad laba goor heli kartaan inaad kibista noocaasi cuni kartaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen ilaahay rasuulkiisiiyo annagu markaas naxnu yowmaidin bikhayr bay idhahay, maalinta khayr baanu ku sugana, waa badhaad bay. Markaasuu nebigu wuxuu yihi bal antum alyawma khayrun minkum yowmaidin, maanta ka khayr badantiin maalinta, maalintaa labada goor wax cunaysaan, maantadana iska qatantiin ama marka qura wax liqaysaan.